jaamacadda bariga afrika faraca degmada buurteen ee gobolka nugaal ayaa maanta soo gabagabeysay imtixaanka sanad dugsiyeedka 2022-2023. ugu horeen gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda bariga afrika faraca degmada buurteen ee ustaad faarax xasan salaad ayaa faahfaahin ka bixiyey ardada imtixaanka u fadhiisatay iyo kulliyadaha ay ka kooban yihiin, isagoona xusay in degmada buurteen la deegaano ka baxsan ardada qaarkood ay ka yimaadeen, isagoona farriin u diray ardadii ka baxday dugsiyada sare. Maanta waxaa noo soo gabagaboobay imtixaankii semesterkii labaad ee sanad dugsiyeedka 2022-2023 ee jaamacadda bariga afrika faraceeda buurtinle. Ilaahay mahadiis, imtixaankaas wuxuu socday muddo 10 maalmooda. Imtixaankaas waxaa ka qayb galay 5 kulliyadood oo kala ah kulliyadda computer sayniska, kulliyadda business administrationka, kulliyadda health sayniska oo isugu jira nursing iyo nutritionba, sidoo kale kulliyadda social worka iyo kulliyadda shareecada iyo daraasaadka islaamka. Imtixaankaas wuxuu ahaa imtixaan isugu jira 2 nooc, imtixaan theory ah iyo imtixaan practical ah oo ardaydu ay gacanta ay ka qabanayeen. Maalinta imtixaankii ugu dambeeyey waxaa xusid mudan ardayda caafimaadku inay galeen imtixaan practical ah oo runtii aad iyo aad quality-giisa iyo ardaydu bandhigga ay sameeyeen uu ahaa mid aad iyo aad u fiican oo cajiib u ah. Imtixaankaas 3 waqti baa maalintii la gelayay. Waxaa la gelayay subax, waxaa la gelayay galab, sidoo kale waxaa la gelayay habeen. Sababtuna waxay ahayd ilaahay mahadiis, ardayda tiradoodu aad u badnayd oo aysan suurtagal ahayn hal xilli in imtixaanka ay galaan. Ilaahay fadligiis, ardaydaas waxay ka soo raasadeen meelahaas iyo deegaanadaas waxay ka soo raasadeen oo degmada ay u yimaadeen iyo jaamacadda bariga afrika faraceeda buurtinle. Waa waxbarasho. Ilaahay mahadiis, fariinta aan rabo marka reer buurtinle inaan u diro waxa weeye ardayda sagadiriyaasha hadda ka baxday iyo ardaydii horey uga baxay sagadiriyaasha ee aan helin fursadaas aan ka faa'iidaysan fursadaas maanta dadkaas ardayda walaalahooda ay ka faa'iidaysteen. Waxaan rabaa inaan dhaho jaamacaddu idin joogtaa waxbarasho tayo leh oo quality-geedu aad u sarreeyo bayna haysaa jaamacaddu. Sidoo kale waxaad ogtihiin jaamacadda bariga afrika inay tahay jaamacaddii ugu horreysay ee deegaanka Puntland iyo guud ahaan Soomaaliyaba. Waxaan marka ardayda kula talinaynaa, u sheegaynaa, kula dardaarmaynaa, ku dhiirigelinaynaa inay waxbarashada ka faa'iidaystaan. Dhinaca kale, qaar ka mid ah ardayda ayaa ka hadlay imtixaanka ee galanay natiijada ay ka filayaan iyagoona dhankooda mahad celiyay maamulka iyo macalimiinta jaamacadda bariga afrika. Aad iyo aad buu u sarreeya maanta. Waxaan Ilaahay ugu xamdinaynaa ugana mahadcelinaynaa macalimiintii iyo maamulkii iyo howlwadanada jaamacaddaba dadaalkii badnaa ay geliyeen in maaragta jaamacaddu shaqeyso, isla markaana imtixaankii semesterkii labaad kulliyadda computer science-ku uu maanta noo gabagaboobo. Ilaahay baan ugu mahadcelinaynaa macalimiintii iyo maamulka jaamacaddaba. Saas dareenkayguna aad buu wanaagsan yahay, alxamdulilah. Saaka waxaa noo soo dhammaaday imtixaankii final exam-ka semester 2-ga. Magacay waa Kaafiye Cabdullaahi Cumar. Waxaan dhigtaa semesterkii labaad, alxamdulilah, saaka ilaah ayaa mahad leh. Imtixaankii si qurux badan ayuu noogu soo dhammaaday maadada first aid-ka. Insha Allah waxaan rajeynayaa darajo fiican inaan keeni doono aniga iyo dhammaan ardayda asxaabteyda ah. Imtixaan ka imaaday degmada Mindhicirraan ayaa nooga imaaday xaggan. Tuulada Mindhicirraan ayaan xagga uga imaadaa si aan waxu barta awgeed. Alxamdulilah rabbil caalamiin, ilaahay baa mahadsanaa ina suurtageliyay iyo ay ka suurtagashan in aan sii wato waxbarashadayda haddii aysan lahaan lahayn degmadeena Buurtinle jaamacad. Maxaa yeelay ma heleen meel u dhow oo aan ka barto jaamacad. Waxaa la yiraahdaa, aniga magacaygu waa Maymuun Cabdiraadan, waxaan ka mid ahay ardayda dhigata digriga fakultigayguna waa nutrition. Waxaan u mahadcelinayaa ardayda maanta 2 sano dhamaysato digriga maanta hadda kahor waqtigii wuxuu ilaah ah wuxuu ahaa macnaa waqti hadda waxa isdhahaynay maxaa la yiraahdaa waa waqti dheer haddana saas tahay 2 sano waa ay soo dhamaysteen. Aadan ugu faraxsanahay ardaydaas maanta qalinjibinaysa. Dareenkayga hadday cabbiro aad iyo aad buu exaamku u fududaa. Insha Allah waxaan rajeynayaa intan oo dhimanay
waxaan ka mid ahay ardayda maanta nasiibka u yeelatay inay u fariistaan imtixaanka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay anigu waxaan ka mid ahaa dadkii 10 sano ka hor dugsi sare dhameeyay intaasna bilaa jaamacad mawlid maxamed kooshin warbaahinta SBC degmada buurtinle